kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada xubinta shakhsiyaadka caanka ah oo maanta aan ku soo qaadanayno taariikh nololeedkii allaha u naxariistay maxamed ibraahim mudse maxamed raawi oo ku geeriyooday magaalada hargeysa ee somaliland maxamed warsame hadraawi oo ku magac dheer hadraawi waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka soomaalida waa abwaan ku caan baxay curinta heesaha iyo weliba gabayada maxamed waxa uu ku dhashay magaalada madaxda gobolka togdheer ee burco sannadkii 1943 waxa uu ka dhashay qoys fiqiir ah oo ka koobnaa 9 caruur ah hal gabar iyo 8 wiil maxamed ibraahim markii uu 10 jirka ahaa waxa uu aaday dalka yaman isagoo waqtiga halkaa kula noolaa adeerkiis halkaas ayuu waxbarashadiisa aasaasiga ah ku soo qaatay iyada oo magac uu ku caanbaxay hadraawi uu halkaasi ugu baxay wareysi uu bixiyey ayuuna ku sheegay in magaca inuu asal ahaan uu ahaa hadra oo macalinkiisii dugsiga uu xilligaasi u bixiyey maadaama uu ahaa nin ardaya oo aada u sheekeeya misena ka qosliya dadka markii uu dugsiga ka baxay waxa uu macalin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalka Yaman markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay gobollada waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen hadraawi Yaman waa uu ka soo tegay isagoo oo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo gaar ahaan magaalada Muqdisho isagoo halkaasi mar kale noloshiisa dib uga bilaabay waxa uu ku biiray jaamacadda ummadda oo uu ka qalinjibiyey oo isla iyadana haddana uu bara ka noqday haddana waxaa u barbar socotay uuna la shaqaynaya wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya khaasatan Radio Muqdisho hadraawi oo ahaa gabyaah iyo hees curiye ka caana bulshada dhexdeeda waxa uu ahaa nin aad uga soo horjeeda maamulka militariga ahaa ee uu majaraha u hayay allaha u naxariistay jenaraal maxamed siyaad bare heese iyo gabayo uu kaga soo horjeeday maamulkiisa ayuu inta badan tiriyey iyadoo sababtaasi xabsi loogu taxaabay waxaana lagu xiray magaalada Qansax dheere oo 90 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo halkaas oo uu ku xirnaa ilaa iyo 1973 ilaa iyo 1978 hadraawi markii uu xabsiga ka baxay waxa uu ka mid noqday maamulka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya xilliyadii bilowgii burburka iyo dagaaladii sokeeyo hadraawi wuxuu aaday dalka Ingiriiska isagoo kadibna safaro ku soo maray inta badan wadamada Yurub iyo Mareykanka waxauna ka qayb galay xaflada fareed oo lagu dhigayay wadamadaasi 1990-kii ayuu hadraawi ku soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland hase ahaatee heesaha ugu caansan ee lagu xasuusta hadraawi waxaa ka mid ah heesta baladweyn ee uu qaado fanaanka weyn ee xasanaada sabata waxaa kale oo hadraawi aada loogu xasuustaa heesta loo yaqaan hooyo ee uu qaaday allaha u naxariistay fanaanka weyn ee lagu magacaabo boqorka codka maxamed saleebaan tubeec heesta kale ee dadku si weyn ay u xasuustaan
waxaa kamid ah heesta jacayl dhigma lagu qoray oo iyadana ay qaado Allaha naxariiste ee boqoradda codka Xaliima Khaliif Magool. Gabayadiisa waxaa ka mid ah gabayga gudgude iyo waliba daba huwan oo ah gabayo aad u dhaadheer kana kooban ilaa 800 oo cutub. Waxaa ka mid ah silsiladda Siinley oo qayb ka ahaa iyo kuwo kale oo badan. Markay danimeeday tidhi maxaan tala meel ka dayay, markay danimaaha tidhi weydiiyey qof meel ka dayay, markay danimaaha tidhi ku laabtay halkan ka dayay, markay danimaaha tidhi ka sii dayay meel la dayay, maxay doqonina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaadi tidhi maxaan arrin dawlis dhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow waxaan duruc sii ridnayn indhuhu ku daraan dareen. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadkii 2012 waxa uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo uu ku mataystay gabayada iyo heesaha waxtarka leh ee uu u sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee uu ka dhashay. Intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa xubintii shakhsiyaadka caanka ah.